subax wanaagsan waxaa loo jiray ma bariideen samaxad ku soo ka kacdeen aan oo maanta iyo muqaal cusub iyo meel cusub maanta waxaan joognaa magaalada Naivasha ee wadanka Kenya aan gobolka Nakuru aan deer hagaada ma saaxiibkay deer ba fadhiya muxtar maana saaxiibta oo salaamiya maanta waxaan u soconaa fashion joogna marka waxay tagi doonaa goobada dalxiis socod wanaagsan ma leeyahay asxaabta maanta kasii hor dhici maayo imika bal waxaanu kasii soconaa maanta aynu tagaynaa meesha la yiraahdo Hell's Gate halkaas aynu tagi xayawaan baydan arki biyo kulliyo meelo iyo natural aydan arki meelo buuro la dhex galay aydan arki nala socda haradana waan idin geyn doonaa insha allah iyadana halkan magaalada Naivasha aanu joogno meesha waxay noo jirtaa ilaa 22 km marka imikaanu baxnay waanu sii soconayna hadhow iyo meesha markaanu tagno iyo daawasho wanaagsan magaaladan Naivasha waa magaalo aad u degan oo haddii aad timaadaan xoog aad uga heli doontaan xalay baan joogay wallahi xoog baan uga helay waa meel degan qurux badan cimiladeedu ayna kulayl ahayn xilligan aanay mid qabowna ahayn ilaa 20 degree maalintii waana inta badan meelaha dalxiiska loo yimaado ay ka mid tahay meeshan la yidhaahdo Hell's Gate oo kale iyo Naivasha Lake oo iyadana inta badan la tago oo aad aragteen haddaad daawateen inta badan doonyaha laga raaco marka haddii aad hore aydaan u iman amba aydaan Kenyaba hore u imanin waxaan idin kula talinayaa meesha labaad amba saddexaad aad timaadaan inay ahaato magaalada Naivasha marka laga yimaado meelaha zuuga amba beeraha xayawaanka laga yimaado Masai Mara iyo Amboseli iyo Nairobi National Park iyo meelaha marka laga yimaado iyo Mombasa iyadana qurux badan iyo xagga iyo Malindi laakiin Naivasha ha noqoto iyaduna meel aad soo booqan karto haddaad Kenya timaado waayo waa meel aad u degan meel qurux badan oo xayawaanka lafteedu joogana waynu tagi doonaa oo iyadana xayawaanka laga helo halkan imikaanu kusii soconno kale oo sida idiin muuqataba buura hadda halkaa ka soo muuqda Hell's Gate baa la yidhaahdaa marka buuraha waxaa ku yaala meel xayawaanku joogaan oo inta badan magaaladan marka la yimaado meesha loogu jecel yahay la tagaa marka la socod wanaagsan waana idiin soo gudbin doonaa.